magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxa si rasmi ah u gaaray tiraan kale goortaga iyo xanuunka COVID-19 waxaana faafay ka bixisay talaalkaasi laga hortagayo xanuunka COVID-19 wasiirka wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya waxaan rabaa waqti bidaal inaan mahadceliyo waxaan kala rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization WHO UNICEF iyo SEBI waxa waay Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations. What we are doing here in Somalia is a challenge. It's a challenge of the world. dadal dad waxa ku guuleysanay qaybti ugu horeysa inay imaato waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad ugu sii badanay imaato iyadana waxaan rabaa oo kale inaan qasatan u mahadceliyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meesha Soomaaliya ku joogaan dadaalka ay galeen nafti ay badbaadiyeen intii naga dhibatay allah oo naxariisto sabar allah naga siiyo cudurkan waa cudur dilaa tallaalka waxyaalaha ugu horeeya oo looga hortigi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo dhinto waayo laakiin mar walba niyadda iyo lagu haayo in maanta waa 15 maalintii laakiin dadii uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kaysi ugu horeeya laga helay maalinta ahaada xusuusta inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka dadkii ay u adeegi lahaayeen inaan ka dhowrin waajib isaaran waayo inaan ka fakarno bulshada siday horumarinta u kala leedahay waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno marba kale oo mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeena inaan gaarsiino waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta in la kala dheeraado in afka la xirto in gacmaha la iska dhaqo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom